tifiyada madaxa banaan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa golaha wakiilada uga cawday inay ka hor istaageen hawlahoodii shaqo kana xireen golaha wakiilada waqtigii ay socotay doorashada gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen inay dhawaan toos u tabin doonaan dooda saddexda xisb qaran oo ay dhawaan qaban doonaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa maanta ka dhacay hudheelka ambassador ku yaalla magaalada Hargeysa. Kulan runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ay yeesheen warbaahinta ka hawlgasha telefishinada caalamiga ah. Ururkaas ujeedadiisu ahayd inay waxyaabo badan oo muhiim ah maxay tahay warbaahinta ay ka hawlgalaan waxa ka soo baxay qodobo runtii aad u muhiim ah. Weyn bay maanta noo tahay in aanu telefishinada madaxa bannaan ee af Soomaaliga ku hadla ay kulan isugu yimaadaan hotel ambassador ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka shiraya arrimaha qaranka iyo midnimada telefishinada madaxa bannaan. Qodobo dhowr ayaa ka soo baxay shirkaasi oo muddo dheer qaatay. Qodobadaasi waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah kow, in telefishinada madaxa bannaan ay baahin doonaan kulanka saddexda xisbi qaran musharixiintooda si simanna ay u baahin doonaan, kaasi oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Hargeysa. Laba, telefishinada madaxa bannaan waxa ay baaq u dirayaan xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo oo kale saddexda xisbi qaran, baaqaasi oo ku aadan inay ula shaqeeyaan sida ugu habboon, isla markaasina xidhiidhkoodii hore ee wanaagsanaa dib ay u soo celiyaan. Saddex, telefishinada madaxa bannaan waxay fariin muhiima u dirayaan golaha baarlamaanka oo ay leeyihiin wada shaqayntii hore ee telefishinadu aydan lahaayeen in aad soo celisaan waa mid lagama maarmaan ah. Iyo ugu dambeyntii, telefishinadu waxa ay bartaasi ku saxeexeen go'aanna ay ku gaadheen inay ka shaqeeyaan danta iyo horumarinta iyo doorashada dalka, isla markaasina ururkaasi ay ku midaysan yihiin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7/8/2017 uu sidiisii hore u shaqeyn doono, xubnihiisii iyo boorkiisiina ay wadajir u shaqeyn doonaan. Dhammaan wax warbaahin iyo hawlo mashaariiceed iyo horumarineed ah ay si siman iyaga loo soo marin doono, iyaguna ay si wadajir ah uga shaqeyn doonaan. Cabdi Samad Giire, Aerial TV, Hargeysa.